wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Saaka halka waxaa runtii kulan dheer saacado badan qaatay ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isugu wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas uu muddo badan qaatay, mudanaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna. Runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanaasha guddidu dhammaantood waan iska wareysanay, waana inooga wareynay guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa warbixintaa dheer runtii ay na siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee haddii jaraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu maadaama ay wada shaqeyn dhow leeyihiin mar kasta ay runtii ka kulmi jireen, kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waan isula eegnay xaaladda dhaqaale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guddida dhaqaalaha ee baarlamaanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog wareysiya. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka si wanaagsan baanu isu wareysanay. Wadashaqeyn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahadcelinayaa. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom.